waxa magaalada Jabuuti tagi doona xildhibaano iyo madax dhaqameed reer Soomaaliland ah kuwaasi oo u yeeray madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle sida ay la wareediyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen waxa ay ka soo kala jeedaan xubnaha kan ee gobolka Awdal iyo deegaamada mucaaradka sidii loo sameyn lahaa kacdoonno waaweyn oo ka dhana heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayay ku hawlan yihiin Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud هذا محو سلقا كو هيا قرشاها لوغو ياري حل ديبان نادا يقار كميدا مدح داقاميتكا سومالي لان وربحين تيننا ايين كسو كوبين مدح وينها جبوتي اي اسماعيل عمر جيلي او سيوينو غسو هرچي ده هشيسكا اسكاشي اي اديس ابابا اي هرگيسا ايا الى وراد يوهو سيوحا اي شيغي يانو حقو غالي ينو او ياري قار كميدا مدح داقاميتكا ديگا مدى معاردكا كسو چيده اي حل ديبان نادا حكومة دا مدح وين بيحي سيدا وينو غسو هرچيده kuwaasi oo ku wajahan magaalada Jabuuti todobaadada fooda inagu soo haya halkaasi oo lagu qorsheynayo sidii Soomaaliland gudaheeda looga sameyn lahaa kacdoonno waaweyn kuwaasi oo ka dhan ah heshiiska safkarad ee Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi Dhexmaray Jabuuti ayaa u arkaysa mustaqbalkeeda iyo nolosheedu inay dhamaanayaan hadii ay Soomaaliland aqoonsi hesho iyo sidoo kale hadii ay dawladda Itoobiya oo 180 halkaasi wax kala soo degtaa ay uga wareegto dhinaca Soomaaliland iyadoo madaxweyne Geelle aanu rabin inay dhaqdhaqaaqyadiisa diblomaasiyadeed ogaato dawladda Itoobiya ayaa daaha dabadiisa uu ka maamulaya qorshayaal waaweyn oo looga soo horjeedo horumarka Soomaaliland kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah uu gacanta ku hayo shakhsiyaadka reer Soomaaliland ah sida weyn loo hadal hayo inay magaalada Jabuuti tagi doonaan todobaadada fooda inagu soo haya ayaa waxa koob ka ah xildhibaan maxamed abiibo kamid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland kana soo jeeda gobolka Awdal isaga oo ah mucaaradka fog ee sida weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada iyo talaabooyinka horumarka leh ee ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaamiyo xildhibaankan iyo xildhibaano kale oo weheliya kuwaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqaal magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal halkaasii oo ay uga sii kicitimayaan waddanka Jabuuti waxa iyaguna ka mid ah qorshaha madaxweyne Geelle Wefti madax dhaqameed ah kuwaasi oo ka soo jeeda deegaamada mucaaradka warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris dheeraad ah ku sameysay ayaa ogaatay inay horseed u yihiin Rashid Jaambiir iyo Sultan Good oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyayna weerar xanaf li marinayay warbaahinta sida oo kale waxa qaybka gudoomiyaha gudida beelaha garxajis Mustar Cadde Gude oo ka mid ah mustanbeedka deegaamada mucaaradka sida ay la wareediyo u dhun daloolano xaqiijiyeen kulankaasi marka uu magaalada Jabuuti ka qabsoomo iyada oo xubno loo xilsaaray ay hoggaamin doonaan ayaa waxa lagu qorsheynayaa laba qodob oo kan koobaad yahay sidii kacdoonno waaweyn loogaga hortagi lahaa heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya kuwaasi oo lagu bilaabayo mudaaharaadyo laga sameeyo gobollada qaarkood iyo caasimada Soomaaliland ee Hargeysa qodobka labaad ee uu foolka ku hayo isu imaatinkani ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa doorasho degdeg Soomaaliland uga qabsoonta iyadoo madaxweynaha Jabuuti uu jeclaysanayo isbeddel dhaqso badani inuu ka dhaco kaasi oo uu arkayo inay dan weyn oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ugu jirto maadaama uu madaxweyne Biixi hadda aanay isku sanbanaanayn siyaasadiisana uu arko inay ka hor imanayso dhaqaalaha iyo horumarka waddanka Jabuuti talaabooyinka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaaday ayaana waxa ay keeneen in ay kala baydhaan siyaasiyiinta ay isku jaanta ahaayeen iyadoo ay si weyn isugu dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Jabuuti iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Soomaaliland sanadihii ugu dambeeyay ayaa xaaladda siyaasadeed isbeddeshay markii ay safkaradka Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen qorshahan uu Geelle wado oo aan la ogeyn sida uu ugu guuleysan doono iyo natiijada ka soo bixi doonta ayaa ah mid ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliland